waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhan ay mar walba na su-aashaa nagu tiraahdaa, annaga dhexdeedna isku dhahnaa, haddana burburkii kadib 32 sanaan sii maraynaa, jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaas su-aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno oo jawaabtu dee waa tii xal waafi ah keenta ah weli ma hayno. Dadka Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaa la yidhaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi lahaayeen, isu tari lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumadoodu ay ama dowladoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqa ayagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xidhan yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taaganahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa ugu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyle hadalkiisii hadda ugu dambeeyey ka mid ahayd dunida abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macaluul inta gaarto dadka ay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan geeska Afrika ka mid ah ayaa nala wadaaga. Haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolaha la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkaynay. Oo saddexda waxyaabood ee aan ku faanno ee dhaqaaleheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshooda ku tiirsanayd waa kuwa nala tusayay meelaha ay gabranaayeen ayagoo oo abaar daraaddeed ama baahi on iyo baahi daraaddeed u yaalla. Marka waxaan rabaa mas'aladaas weyn waaye, isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horreysa isma xukumi karaan ayaa keenaysa, waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaatee waxaa la yidhaahdaa cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma darro. Waa run marka dhinaca warshadaha iyo maxaan ku yidhaahday fasakhaadda hawada loo yimaadaay wax badan kuma darro, laakiin dhinaceennaan ugaga darraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay hab nololeedkeenna qaybuu ka yahay in dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2001 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinaynay ayaan gobolka Jubbada dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay laba arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay cambaha maxaa jira, maxaa uu iibsan weyday. Suuqa ugu weyn wax la geyn karo Muqdisho waaye, haddaan cambe inta ka raro Muqdisho geeyo deynaa la ii raacanayaa u dhahay. Baabuurka deyn ii raacanayo inta maxaa isbaare ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaa waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafi geedo isu yaalla, ciddii ugu imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulku ku daatay. Mucjiso ahayd, wax la yaab la yahay. Waana 2000 oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuuro kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray is saaran ayagana waaweyn oo is saaran. War waxaana waa cambe sannado badan oo ku baxay, maxaasaan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaa nala raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa u badbaado. Waa iibsanaa, waa ku noolaanaa, waa cunnaa. Marka yacnii duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno, sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulka hoose isku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka usoo boodayana ma qodan karno.
هدي أنا دولة رسمية أو دلك أردن هنطع أو كشق إيسا أن لهلين دولة دبدر أن دك لود وين أو أن لجارسين مركز تاسوا إنتاس مدك له ورا له يقسم فلك يقيني يجنع ستدا قاركود أها يا هدات كده واجي قرمتكو حنقبع ما أنت وفرصة قلها أنا سوق من ذي هل كان إنه كبل لود ما أنت وحنقبع هدات ورا لك كده واجي دتك الصومالي ده مقادة مقدشنا يسد أحد مليون مليون واساس ده أنا مليون كلا واساس أو أنت صوب بقول واساس أنت صدق إيش صارتو من طبعا دور إيش قدرتو العقبة واي أنا جو حنقبع هل كان أنا كبل لود ما أنت إنتي نام فرد دورني ولا بقى جابك محاكو جرة أما إي في سي جاك محاكو جرة حتى أن هل كان كبل لون نمبر ردو واقواس هل كان كود جد أن كبل لون هل كان كلمة ده قرحان يا رم كأكينينه نو والبو كي كاش أهيان حتى بع حواي حفيز كرز وزارة ما هي أدي قرمة كسم فلك شقين واجوجانه هل دولار هن غطى أما طبعا هن غطى أما بقول هن غطى أنا وديبنو كي أي إي في سي وجرت أما بنك حسابته وجرتنه واكاسا الكترونيك ترانسفير سمي كرتاي حتى انت سمي دو محو هاي حسابات كاس مدي بنكك اي كفر انت ان كبلو برين هلا شيغ قال لي را شال شركي ماشي اللي سوق تغي ورق قرحان بس اللي سوق بتغينا انت انا كتمد الهو ما يكون دولار نقطه انت انا كتمد هلا يرا سداس ان كلمه قرحان يو نيه سن ان فعل وبدلنا هل كان ان كبلو ما انت ساعدا انت ان قدر لا اذن ان كبلون كدبنا انو حنقبا غرمتك ان لا قابيه وباهن يهي نيت سمان يو كلمه قورخانو دهنا كليه كوما فرا حكومته رئيس الوزراء اي وزيرديسا وحا هدانن تنظيم اما انستيتوشن ان لسمين اما لا اديجين وحواي ما قبسوميان حنقبا شقاله دولته لا بلابو إذا ماذا قلبك سيدا الوحيجيو أرضي ذا إسكولات كتلقى توزا هذا تعلين تأييه أذيه ذي وحيدا كوحيجيانو هذا إنتي سور تقالا هل دولار مس دولار كون شلين قفوالبا مستوى كستاهي إنت أو بحكر أرضي ذا إسكولات كتلقى لا راه الله كون كشلين حبدي سبوسكا كو إبسان لهايين أما الله ماذا كون إن هل مالين أي بحيان وي أودان هذي لقو قنعيه حوجوان وده حجرا محاول محاول إنك أضيع هاي رسقرك وأكون جرا ركسو بحيو يهربا مركا دقار الدري يو واحد كقول من ملئينه قاب كأنو رسو بحيلين أن عمليينه أن أبدلنه هي أذا سدوا كلا شركة ذا إسقارسين تشركة ذا حوال ذا بنجي ذا قوة كلا جناس كلا شقاله هذا هجرانه هوي ديانه قفل بوم حال إلهي هرتي oo hooyada Soomaaliyeed ama maxuu ahaa cunuga yarka ee Soomaaliga ee haraadsan ee maxaan ku raa Soomaali corner-ka ku nool maxaa u bixin kartaa hal yiraado waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan waxa soo la sugeeyna lacagtana loo keenayaa waa sidaas ay ku timid ogaada malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaa sidaas ay ku timid maxaa bixin kartaa maxaa ku darsan kartaa yaana loo noo bixin waxaan xasuustaa abaartii maxaa ku raa 2090kii dabcan taasi maan meeday ahayd anaga sameeynaa roob la'aan iyo maay sameeynaa colaadiya sameeyay inteeda badan raashin la keenay wadan yurub ku yaala laga keenay ardayda iskuulaadka dhigata ee dalkaas soo aruursay jawaanu ku xirnaa bur bac ku jira kisbriiso bac ku jirta baakad buskud ah intaas yaacni uu ka koobnaa arday walba gurigaaga maxaa ka keen kartaa inta la yiri la keenay raashinkii maraakiib markaba uu noqday markaba inta lagu soo raa halkan la keenay war waa yeeli karnaay wasiirkeena tacliinta waa nala joogay boqolalka kuna ardada hal maalin koob kishaayga ku gashay ku cabayaan aan weydiisan wasaaradii oo dhawaan nala joogaanay war dadkeena wasaarada ka shaqeeyay intaan u yeerna shaqaalaha aan wax weydiisan oo kuwa bangiyadeena ka shaqeeyay aan weydiisan oo ku isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisan dadkeena aan ka doono kaalmada aan u rabno maxaan ku raad dadkeena 45 million
وزير بيل هذا ونوشيغي وانا قانا كالما دا عالمي سيدي وبحضو لعقاها بدان عالم كوكودا واقو قبردها الراتسان اسلام تعينو غيركا محوهاي عانها اولا اما محوهاي ريركا محاكورا ميل هبل كوها الراتسان انت قاري كرتو برسنتيج كرنو قوني سوان اقنا لانا overhead costiga ايا محوهاي دباتا بدان كلا كأنا نقوم اهم هل كان بابور انت بيالوغا قادو واجوغان علماء دا قاركود ايقان عسطة دا قاركود مقدشا انت بيا بابور لوغا قادا قدر لغو قينجري راشينا هل كان انت لغا قادا بقاركي ساريان لقينجري ميلاه اقو فوق فوق سومالي وان قين كرنا مركان انك قيني انو قصد كوب قيني ننك كالما دا قيني ها اسقا اسدبره العقتي لو اروريا دادك اسكما دبرو بابورنا كم راعو شدال لوغا ما شبتئ مركا اللي يرادا انا قارسين ايو كم كيلومتر مرجر تاما تضابق لو شبق لو كيلومتر دادقن اسا اسدبره قفك سومالي قام لكن وحي يرايا لسو اروري اسكما دبرو وصوبتا صوبتا اي كالما دينو اي اوغا طيب بدانتا او حوق بدنانا يسمد عالمك وحاربنا انسو جيدين ايا اي واي ارقن مدو نتوسيسو oo shalay iyo darad iyo tiir aan soo joogin mid daween ee inaan is xukunno iyo inaan is daaweyno iyo meesheeda hata lae hada midan gurmadka ee degdega ee nafku cilinta aniga waxaan qaba saaha loo yeero ra'iisul wasaare adigoo maadsan hawshan in loo istaagan qaba oo wasiirada golaha wasiirada wasiir kasta ah waxa uu ku soo biiriyay meeshan in la weydiyo waxa uu jeebkiisa ka keenayna ma ahan shaqo oo qabanaya waay wasaaradiisa iyo shaqaalihiisa inuu gudi inta ka dhax magacaabo maana walba la kulmo ee yiraado war maanta maxaa noo soo biiray maxaa noogu soo saaiday intii shalay maana walba uu yiraado shaqo waay waa shaqo badbaadin sida la sheegay anigu muxuu ahaay intaasan soo jeedi lahaa abaaruhu dynamicska waa bedelaan barakaca hadda la sheegay abuuraan dadku markay barakacaan ma dhacdo boqolkiiba boqol haddii dhulku uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa north america iyo yurub iyo australia jira waay barakacaa keena haddaanay barakici lahayn meelahoodiyay deganaa lahayn joogi lahaayeen ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog soomaaliya dhexdeedana waa sidaa marka waxaan qabaa wax weyn aan qaba karnaaye aan u istaagno muxuu ahay oo aan camaliyeyno u istaagideedana adiga hebrow qofna waxba lagu qasbi maayo qofna waxba lagu xukmi maayo qalbigiisa iyo maxaan ku iraahdaa ilaahay hortiis waxa uu la baxayo inaa u adeegtid adiga inaad ka adeegtid waa muhiim waxaan qabaa marka aan sadaa yeelno wax badana noo soo baxaya maalmaha soo socda xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fariistaan 2003 mid ay ma xasuusta mar sidaan kala abaar ay dhacaan hal habeen aan xasuustaa oo aan idaacaddii hon afriik la dhihi jiray aan fariisanay raggii cabdulaahi shirwac aan ka xasuustaa allah uu naxariistay sheekh nuur baaruud ayaa ka mid ahaa akhyaar badanaa fadhiyay oo aan dadka idaacaddaas ka lahaday telefishin birigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin internetka iyo maxaan ku yiraahdaa waxa maanta jira iyo whatsappka iyo groupskan iyo zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmay ma jirin halkaa habeen lacagtii aan aruurinay dadka qaarkii caruur gabdho yaryar ayaa daab daabkooda bixiyey oo maxaan ku yiraahdaa qof walba waalidkii aabihii ku dhagay aabba maxaan ku darsaa isii lacag isii $10 isii $100 isii oo caalamka meel kasta joog marka hawsha haddii loo istaago hawl ay noqonaysaa aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaan uu bixiyo ma aha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan institution ahaan ha bixiyo laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan kambani hebel intaan uu bixiyey waa wax weyn laakiin shaqaalihiisuna intaa inuu dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan siday u kala shaqaalo badan yihiin iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynayaa waa lagugu qasbaya aanan ahayn marka waxaan qabaa aan qaabayno xoogu waa nagu jiraa dhaqaaluhu waa nagu jiraan inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize karayno tandib u sameyno waxaa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa.